kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii xog wareysi. Barnaamijkeygan xog wareysi toddobaadkan waxaa noogu martaya Cabdikariin Axmed Mooge oo aan idinku cusbayn. Waxa aanu jecel lahay bal inaan weydiino ugu horreyn Cabdikariin, waxaad sheegataa had iyo jeer inaad tahay musharax madax bannaan, waddankeennana dad badan oo matalan ku raacsan waxay lahaada madax bannaani ma jirto dee xilliyadan maynu innagu u gudbinba xisaab baynu jiraa. Marka saddex sannood hortoodna waxaad sheegtay inaanad xisbiyadan aanad ka qaybgelin, marka ma sidii baad imika ku socotaa, mise xisbigee ayaad haddayn hadalka soo gaabino aad doonaysaa inaad iska sharaxdo? Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal aad baa umaadsan tahay, waa su'aal muhiima oo runtiina shacbiga inay u caddaato ay fiican tahay. Waa run, waan kugu raacsanahay. Waxaan ahaa muddo musharax, waxaan ahaa siyaasi madax bannaan oo aragtidiisa siyaasadeed madax bannaan, oo aan saddex xisbi midna aan ku jirin. Laakiin bishii ogos afarteedii markii aan go'aansaday inaan noqdo musharax u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maadaama aan la ogolayn musharax madax bannaan, waxaan ku khasbanahay inaan saddex xisbi ee jira mid ka mid a ku biiro, iska dhex sharaxo. Waan ogahay muddo fara badan baan dee kasoo jeeday siyaasadda iyo jiritaankooda iyo siday u jiraan. Laakiin siyaasadda laftigeedaaba ahba in lasoo kala horjeedo, aragtidu ay kala duwanaato. Waxaa xaqiiqa dad fara badan oo ku jira kulmiye iyo cudiye wadani iyagoo xisbiyadaa ku jira, haddana inay in badan dhaliilaan aragtiyaha xisbiyadaa ka dhex jira waa xuquuq qofku iska leeyahay inuu aragti ka duwan aragtida dee kuwa markaa xisbiga ku jira inuu yeelan karo. Markii afartii bishii ogos aan ku dhawaaqay inaan musharax ahay u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waa xuquuq dastuuriya weeye. Marka waxaan ku khasbanahay saddex xisbiya jira inaan mid ka mid a ku biiro. Wadahadallaan la furay, asxaabta qaar waan wadahadallay, waanu kulanay, waxaan doonayo waanu sheegay, xisbina wadahadalkiisi baa weli noo socdaa. Waan soo gabagabayn doonaa, go'aan baana qaadan doonaa, xisbi aan raalli karanayna waan ku biiri doonaa. Shacbigana waxaan usii sheegayaa inay mid ila fahmaan, xisbigu qofka ma bedelo, qofka ayay tahay inuu xisbiga bedelo. Insha allahu tacaala wixii aan xisbiyada ku diidanaa markaan ku biiro, insha allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa in xisbiyada meelihii aan ku diidanaa inaan wax ka qabto, wax ka bedelo. Marka dee waa su'aal caqli gala, waa su'aal u baahan shacbigu inay ogaadaan. Yaas, saddex xisbi midna kumaan jirin. Yes, waxaanaa siyaasi madax bannaan, laakiin imika xisbiyadaa mid ka mid aan ku biiri doonaa. Waana xuquuq aan leeyahay, cidiga qaadi kartaana ma jirto. Xisbiyaduna dee niman waaweyn oo odayaalaba ayaa madax ka ah, way fahmi karayaan sababta aan marka horen uga soo horjeeday imikana ay tahay inaan midkood ku biiro. Marka xuquuqda dee dastuurkaygu siiyey u malayn maayo inay iyagu iga duudsiyi doonaan. Waxaanan qabaa rajo weyn baynu qabnaa, oo ah in xisbiyada mid ka midi inuu soo dhaweyn doono ku biiritaanka, aynu ku biirayno, inaan sharaxi doono guushan inala doon doono insha allahu tacaala. Dhawaaga had iyo jeer waxaad ka hadlaysaa qabyaaladda mujtamaceennuna marka uu doorasho uu gelayo waxa uu ku dhisan yahay horumar laga tegaynin dhinacii qabaailka. Marka sidee baad isleedahay labada arrimood ayaad isugu maamuli kartaa? Waan ogahay Somaliland sibay usoo jirtay, qabiilkuna door weyn buu ku lahaa dowladnimadeenna. Laakiin markii loo guuray nidaamka xisbiyada faraha badan, waxay ahayd in laga guuro nidaamka beelaha ku dhisan, qabiilku inuu hadhaabay ahayd, wuu hadhi waayo, weli wuu nala socdaa. Anigu muddo fara badan waxaan aaminsanaa inaan qabiil qaran lagu dhisi karin. Waxaa kaloon aaminsanaa qabyaaladdu qabiilka maaha, qabyaaladdu marka qabiilka sida xun loo isticmaalo siday saameyn ugu leedahay inaynu helo maamul suuban, dowlad wanaagsan, madax wanaagsan, waa aragtidayda. Waanan ilaa imikana waan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay kow, hanka horta aan silaa waa han qabiil ka weyn. Musharaxnimada aan u sharaxanay magaalada Hargeysa golaheeda deegaanka, marka dambena aan doonayaa maayirkeeda isu sharxana, waxyaalaha aan u taaganahay dadkayga aan la hor imanaya waxa weye ummadda reer Hargeysa inaan mideeyo. Qof doonaya inuu ummaddiisa mideeyaana qabiil ma cuskan karo, sallaan qabiil ma soo fuuli karo. Marka anigu waan ku khasbanahay ama aan ku helay ama aan ku waaye inaan maadaama hankayga aanu qabiil qaadi karin, inaan noqdo qof aada uga durugsan inuu qabiil isku sharaxo. Anigu aragti baan sidaa, riyaan sidaa, hankayguna wuu ka wen yahay maaragtay han qabiil qaadi karo. Hargeysa oo dhan baan rabaa inay hankayga qaato. Dadaalkeedaan la iman doonaa, barnaamijkeygaan dadka la hortegi doonaa,
إن هو يكسر أبا كسر يوقف كسر دلني يرى أبان لفري صندونا برامش كان كي يبين دونا هل كان تلاقي كي يبين لها وان كبير يا شتكي هاي إن تلاقي كرسي الوفولو وحنو بير يا إن أركتي يبرنامش برنامش يريوين لغفولو كرسيغا هن كان سيدان إغو خصبا يا إنا وطلع مرو وانوغا هاي لبضو وديني كلفتو ديهين هتان ما انت تلاقي لهذا تلو ناكسن ما لي هاي قبيل في عانو رنتي شرف لبان كرنا شيء لكن هن كان سيدو كما في الله مركا anigoon ka tagin ixtiraamka anigoon ka soo horjeedin qofku inuu garasho iyo de qabiil ku soo jeedin ayaa shaahay tahay laakiin riyadana sido riyo uu qabiil qaadi karaa maaha way ka weyn tahay qofkuna sideedaba haduu han weyn leeyahay hankiisa salaankiisa qabiil hanka salaan uga ma dhigi karo qabiilka waxaan leeyahay umadeedu waa inay kurtaa 30 sanadood in ka badan ay qabiilka wax ku soo dooranaysay halkeenu ku naalay qabiilkuna dhigana way aragtaa haddeenu u guurno 30 kaasna 30 ki koreeyna iyana halkay qabyaaladda iyo qabiilku dhigtay qarankii dhamaay Soomaaliyeed waynu aragnaa oo ila maanta kasoo kaban lahayay umadahan haday ilaahay garaadkii garashada wuxuu ino siiyay inuu qarano waxaynu soo isticmaalay in soo tijaabin haday shaqeyn waayo waan doonayaa laga beera in qofka siyaasigi uu mar walba jidka fudud ee tolaayir ka doorto jidka adag ana waa ayaan darawey inagu wax way kartidayna ku kalsoonahay waynu dadaali doonaa dadaalkeena waxba la harimayno jidka dheer ee qodxaha badan ee dhagaxaanta badan ee imtixaanka badan ayaan ka doortay jidka dhibta yar ee tolaayada kaasaan maraya hadaan guuleysto umadeedo dhanba ay guul u soo hoytay hadaan guul dareystana kayga dambeya meel uu ka qaado oo u tilmaamo dhaw aranu halkaasaan dhigay halka si qaad ayaan dhigi doona waan ku buurinaya ragga iyo dumarka sharaxay inay geesinimo la yimaadaan qabiilka inay iska daayaan qoloqolada inay iska daayaan xaafadka ololinta inay iska daayaan wadad wanaagsan oo goobaha jira xaafado kala duwan ku nool dadka in la gaaro weeyaan hargeysa way balaaran tahay Soomaaliland way balaaran tahay qabiil qulina ma dego Soomaaliland qabiil qulina hargeysa ma dego Faisal oo magaalada hargeysa haddaynu noqono xilligii hore qabiilku macnaha weyn lahaa afar reer baad deg jiray adna waad ogtahay maanta Soomaali hargeysa waa caasimad ummada khalqi qad aragtay baa ku nool dadka aan 40 reer hargeysa lagu sheegi jiray ahayn ee degan baa ka badan 40 reer hore u deganaa dadka inuu qancinayno u baahanay barnaamijna la hortagnayno u baahanay qoloyna la hortagnayno ma qofkuna qofka siyaasigina haduu tolaay iyo qabiil sido dalka Soomaaliland meel geyn maayo hargeysana meel geyn maayo qofka isbeddelka raba inuu sameeyo marka hore waa inuu isagu soo bedelaa labadan jiid ee kala fududna waa inuu ka adag doorto wayeel Cabdi Kariim dad badan oo imkayna daawalaya shaybood haddeen qaadano haddii kuwa ina daawalaya imka iyo kuwa kalaba markaad hadlayso ambar hayl caamka la eego adlex marto waxay koorinayaan ciidankaasi waa inaan ku haboon halkaas laakiin sida waay aragnimo laga arkay dadkeena Faisal Cali Waraabi iyo Maxamed Haashi oo ahaa mayorkii magaalada wax badan ka qabtay isaguna maalintaas uma meel lagaaga dhaqaaqaya marka adigu taa ma rumaysan tahay ma isku qancinaysaa in aanad maanta dadka ku rixinaya meelo badan baad waan arkay shirar badan baad qabataa meelo badan haddii aad dhex maraan kun markaa tafaraya laakiin anigu waxaan arkaa dadkeenu in aanay u bislaan arrinta ma isku qancisay wali warta in labadan siyaasi waaweyn soo hal qaaday waa laba oday oo reer Soomaaliland oo qiimo leh Faisal Cali Waraabi Maxamed Haashi Cilmi inay jidkan aan imkaan u maray hortay mareen oo dadku dooran waayeen aniga ima cabsi gelinayso waxaan ogahay labada oday Soomaaliland way ka saxsanaayeen jidkii saxdahaana way u tilmaameen sidii madaxda wanaagsan ku heli lahaayeen qofka madaxda wanaagsan jidka ahayd inuu ku yimaadana way doonayeen inay ku yimaadaan madaxnimada shacabku sacab bay u garaaceen sacab aan sacab munaafaqadaysan way u garaaceen waayo hadday sacab hadday sacabka ay u garaaceen ay dhab ka dhigi lahaayeen labada oday maanta iyaga talin lahaa odayaashaasi waxaan aaminsanayaa saxsanaayeen qofka bini aadamkiina markuu wado saxan maro ee uu saxan yahay qaladka sax waxa saxan dee waxa saxan qaladka lagama doorto iyagaa saxsana jidka ay mareen ayaan mari doonaa ama waxa noqon doona qofka saddexeeya ee taariikhda ku gala iyada laftigeedu khasaare ma ee taariikh ku gala inaan jidka ay mareen maray wadadii saxda ahayd wax ku doonay dadkayga cod ku weydiistay dadkaygu u dooran waayeen ama saddex baan ku noqon doonaa ama waxaan noqon doonaa qof insha Allahu Ta'ala halkay labadoodu dhigeen ka sii qaada oo ku guuleysta oo isbeddel horseeda guusha aynu halkaa ka gaadhnaana waxay soo afjari doontaa in tusaale loo soo qaato labada oday ee qiimaha leh sharafta leh karaamada leh
وحي أورن دونا هل كي محمد حاشي علمية فيصل على ورابع أي دجان أيو عبد الكريم أحمد موجين تجلس النقطة كقاعدة مركز سو بوشي كاني تاريخ ده أنا لو ذكر دون تو إيه يا النجبة ومتنا ومت الرئيس ما لنا وحنو شيء وحنو شيء لا بضع عضي مثلا فيصل كان سلام السين محمد حاشي علم ما يرني ما كان سلوسي إلا ما أنت وحي نمتشرنا وحي ونكسنا وقبته وسيرني ما كان سلوسي وسارة قرشين تقرن كي وسارة مالد دولة بشر صامري وحي ونكسنا وقبته من ولي متشرنا معنيه دو حوي وضيع شاسي إنه محمد حاش علم قوله وقاري مرك وحلو كعقبتي قوله قول الله مدى وتاريخ تقلينه كين دونا وضد السحرة هي أي تاي قف كإسبيد الربا نور الربا خروم الربا مجال قروح بدن الربا طل خروم الرسا ربعنا وضد عيو ضيع شاس تلمع مين بكوشرته طلع يد كوشرته قبيل كوشرته كوحيرو يسرته كوشرته مع الأورسي كوشرته محمد حاش علمي قدرينته وشعب جيسه قوه يستوى قوه يستع إنه ولي كل دقيقة هاي مبادئ دي سيوح عمسيها مبدئ يسولا دمانيا وحنا قارنا قار مرا وطلع ومبدئ دي يوحي عمسيه لدنتا وحلقة يا با أنو أقولي سنة أنو أنت أنو لين أنو كقولي سنة مبادئ ذا كمرد دلنا وحلقة يا با إنه نجبونا أما كل ما نانو نقول هكذا نسوع نجاري لكن إن شاء الله تعالى عروت هذا مع عروت هذا أما كوا أنو إنسبير كرينو أبوجم مبادئ ذا نوتاجنين أيها الكاكس القاضون لما عبسي جلنيسو لبضع وضي إن دتقاي كجب حنت سعب وقراعين إنك جب حنت دور تاني ما عبسي جلنيسو أنا قلت تاريخ ذا هيا ومعلمين تيدي وندرس مارتي سياسة ذا يوحى وتاجنين مبادئ ذا شد كوا كذا بمرايا شد كن رجب وجهري عبد الله السودان تم عدمان لا أذكر تاعي بو أودت كي شدون يه إنه قبيل يه يجو كرنا هذا أيو كبر يلو كل يك دوين هذا وكوجد قالوا وكلن تاعي ما أنت دوري اللي حنصل يدك سوري تجريديسي وليه إنه هذا هاي نوال مشان وأنا معلن كني قبل أودت كي وينا ومتنا صوماليات كسر لحبنا وها أنا وشيت كاسان واركا شيت كي سحدها إن شاء الله تعالى دور كان وحقولي سنة رجع مبادئ يا أركتي وتاعن رجع هنك يريوين كسيدا وحقول درسنا يا قوة طلا هذا يحولها وما تدي صاحد. وهاجع بنتي لبتشد بقى دارشة اللي هو قال مدوا ده قاعد واحد لوا قبيلة ده كي كلا واحد ومان تعطت بدرنا إنه مقلية سيدا دحوا هاي صادو. هرتو دتك لفت جودا هنتيا. أنا مركين يربانو شقيو إن شاء الله تعالى الشقالي اللي بدي وسهردودن صومري شوقي معلومة هي أذكى مخرطية فردونا أنا وحوك كم حد كمان الشقيس كمان أورس ده عني منو شقي وسير ساعدة عنو شقي من إيش شقي الحفيز كيف ديشري وحنا هوانو مالين يا ده ما وراني وسير كقراطة مي بقار كلاشري لكن قلي كورن واني منشري ما كشقة تال قلي دمن واني منشري ما خير منو اللي يقول دام منشري daadni ma umadeedu ugu shaqeeyay wanaaga yadaacnimada aan umadeedu ugu soo shaqeeyay eena ka urursan ayaan isleeymaanta kugu heelin doona nin dad haysta iyo nin duuyan haystana labada waxa guuleysanay ninka dadka haysta dadkaygu hadii isbedeleen haday dibti arkeen haday ma waan iga wada haday maamul xumadi arkeen haday wada cabanayaan imika meel kasto marto hargeys way cabanaysa ده اللي بقول يسقيه لي ما هي إنها عبطيه إنها مدحه ونكسن دوره ويدو أنا واحد قبض دتك أي هنتيا دتك أي هيلة دتك أي هيلين دونا إيجا أي إجرب سين دونا إيجا أي إيجي هيلين دونا نك أدون كهيستا العقد كور صلي يقول ترتمي يا إدوني نيجوليس إن شاء الله تعالى دور كن دتك أقولي سنة أنا والله هذا والله شعب كيجا شعب كيجا السيدة إيجا أي قاضية وادرك تكلم هذا إنجليو وكلم هذا دارك يصير دتك سوء بابلة iyaga qarashka iyo lacagta ku baxaysan iska bixiya anigu dadkayga baan haystaa waa laga yaaba inay ila iyo guusha isidaan waa laga yaaba inay idigaan dadkaygan u deynaya laakiin intan soo urursado xoolo soo u soo amaahdo guriyahayga iibiyo dabatan umada cod ka dooni maayo dabatan markay doortaan intan hantidooda qaato wixii aan amaahdi iyo guriyahaygan xaraashay dib ugu iibsin maayo anigu waxaan imanayaa aniga oo aan deynu soo gelin ayaan imanayaa dabatan waxaan u shaqeynayaa daacadnimo waxaan u shaqeynayaa saacadaan waligood loo shaqeyn waxaan u ilaalinayaa amaanadooda waxaan u bedelayaa magaaladooda anigu taasan u taaganay dadkaygana waxaan leeyahay haddii aad madax wanaagsan doonaysaan madax wanaagsan waa inaad ku doorataan
codkiinuna iib maaha maaha in la caayo shacabka reer soomaaliyani gubta in la caayo maaha maalin walba nin baa lacag sito hebelow lacag ma haysataa oo si lagu doorto maxaa lacag ma sitaa si lagu doorto oo xitaa xagga sharciga marka loo noqdo dadka codkooda in liibsada waa sharci darro waa dembi dembi weyn baana shacabkan laga gelaya war dadka reer soomaaliya waa dad guba waa dad qaniya iyagu waa sabool shaqo looma abuurin oo magaalooyin looma dhisin oo fursado looma samayn oo dalkoodii looma horumarin laakiin waa dad qaniya oo guba marka dad liibsan karo maaha hadday xitaa jiraan qaar hungurigu caqligu hunguriga ka galay oo hunguriga lagu kaxaysan karo waxaa jira dad guba oo adkaysi leh oo haddii ilaahay idinkeeda leeya ku adkaysanaya iyadoo waxba la siin inay qofka wanaagsan ku sheekeenaan anigu insha allahu tacaala kariin waxaa si fiican baad uga hadashay dadka matalan indhaindheeye matalan eega waxay lahaan cabdikariin dadka inta badan taageera waa dadka inlitiska amba inlergaradka inlergaradkeenu mujtamaca intee leeg buu ka leegyahay wallaahi horta alxamdulilah inaad isleedahayintellectualiskama dadka indhergaradkii tira ahaan laakiin dadkii kale waa dadadadka kala dhegagaaliina waa dad mujtamac qabaliya oo maalinta u dambaysa nin waliba waxunaya ninkayga la eeganaya waxaan doonayaa inaan laba ka faa'idaysto dadka intellectualiskii ay taageersan waa fursad weeye waana uga mahadnaqaya tiradoodu way ka yar tahay dadka kalaa ka badan laakiin waxaan ku dadaalaynaa kambeynkeenu inaga salka ku hayaa inaynu xitaa dadkaa kala gaadhno annagu waxaan la fadhiisanaynaa qof kasta waanu u gaadhaynaa qof kastana waa la fadhiisanaynaa qof walbana luuqadu fahmi karayo ayaanu kula hadlaynaa ololaha iyaga iyo xilliga kambeynka guri walbana waanu tegaynaa hooyo wal iyo qof kastana qof walbana da'diisa iyo intuu fahmi karayo ayaanu kala hadlaynaa marka insha allahu tacaala taageerada indhergaradkana taageeray iyo dadkayga kale oo aan gaadhayoon dadaal weyn u gelayo inaan dadkayga gaadhsiiyo barnaamijkeeda iyo aragtideedi waxaan u taaganay labadaasaan doonaya inaan mideeyo dabeetana guushayna markaa sidaa ku gaadhayna marka dee waqtina waynu haysanaa imaka ololo weyn oo silent campaign oo aamusan baynu wadnaa dad badan baynu gaadhayn dadka ku daawanayaan ka bilowna campaignka dad badan oo bal qalbiga kaa taageersan oo ina daawanaya maxaad u sheegi lahayd maalinta adigu aad timaado waqtigaagi sidii ay matalan taageerada ay uga dhabayn lahaayeen anigu waxaan u sheegayaa haddii dadkayga reer somalilan ama dadka gaar ahaan dadka ku nool caasimada jamhuuriyadda somalilan marar badan la hor yimi oo hadallo qurux badan lala hor yimi oo ololayaal qurux badan lala hor yimi oo dabeetna dadkii ay moodayeen inay nolol u samaynayaan ay magaalada u dhisayaan ay doorteen oo ay ballanqaadyadii dadkaasi ay sameeyeen ay rumeyn waayeen waxaan anigu dadka u ballan qaadayaa codkaysiinayaa inaan ahaado qof ka dhabeeya ballan kastuu qaaday waxaan ku shaqayn doonaa rayiga iyo soo jeedimaha shacabkayga waxaan noqon doonaa qof shacabkiisu aanay ku dhimadin inay gaadhaan oo ay wax u sheegaan waxaan noqon doonaa qof ay meel walba ka helaan xafiiska ka helaan waddada ka helaan degmada ka helaan xaafadda ka helaan garoomada dhalinyadu ku ciyaarsa laga helo qof aan lagu dhimudan in talada iyo tusaalaha iyo waxa la doonayo in loo sheego aan lagu dhimudan in la gaarsiiyo waxaan noqon doonaa qof anu waxaan noqonayaa people smaya haddii aan guulaysto waxaan noqonayaa maayarkii dadka baan noqonayaa dadkan la joogayaa dadkan la xukumayaa dadkan la qurxinayaa dadkan la nidaaminayaa dadkan la beerayaa dadkan la xaadhayaa shaqo kasta oo dowladda hoose qabato ma qabanayno annagu keligayo waxaan la qabanaynaa shacabkayga shacabkayga waan wadanaynaa bilow ilaa dhammaad ballantan la qaaday ballantan qaadayaana faysalow way ka duwantahay ballantii hore loo qaaday fahamka laga haysto qofka siyaasiga anu siyaasada waxaan usoo galay inaan bedelo fahamka laga haysto qofka siyaasiga anugu waxaan dadkayga tusi doonaa nooca siyaasiga dhabta ah ee isbedelka horseedaya uu yahay ayaan tusi doonaa dadkayga waxaanay ka arki doonaan shaqadayda waxay ka arki doonaan halkaan ugu tago waxay ka arki doonaan halkaan la fadhiisto waxay ku arki doonaan saan shaqada ula qabto waxay ka arki doonaan saan u kaxaysta iyaga aad baad u mahadsan tahay iyada oo su-aalo badan oo kale inoo yaalaan haddana waxaan jeclahay toddobaadkan iyo barnaamijkeena xog waraysiin intaasi kusoo gabagabano tan iyo intaan ku kulmi doon